dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxa uu ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen xarunta baarlamaanka. Cumar Maxamed Soomana warkan ay noo faahfaahiyo. inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku geeriyootay tira intaa ka badana waa ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseen xooggan oo socotay muddo 20 daqiiqo oo habeenkii xalayto ka dhacday afafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe. Israsaaseyntan ayaa waxay u dhaxaysay ciidamada ilaalinaya xarunta baarlamaanka iyo kuwa la sheegay inay ka tirsan yihiin madaxtooyada magaaladaasi. dadka ku geeriyooday israsaaseynta waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Maxamed Faarax Dhagaweyne oo ahaa agaasime ku xigeenkii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya xafiiskeeda Puntland, kana mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Garoowe. si kastaba ha ahaatee, dadka dhaawaca uu soo gaaray oo ay ku jiraan askartii dagaalamaysay waxaa la geeyey xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe, kuwaasoo iminka xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. taliyaha ciidanka booliska Puntland Jeneraal Muxyiddiin Maxamed Aw Muuse oo markii dhacdada ay dhacday kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey sida xaaladdu ay tahay iyo khasaaraha ugu badan ee ka dhashay israsaaseyntaasi. ciidan beeleeda ayaa waxa kusoo aruurinayay geryaha baarlamaanka. amnigana waxaa kaasi u xil saaran ciidamada booliska iyo amniga gudaha yahay. arrintaas ciidankii muddada lagu ururinayayba caaway loo tegey, riyaha qaybtaa u tegey. ciidankan meesha ka saara ciidan baan keenayna, cabashadana waxaa keenay oo aada nidaamadii baarlamaanka oo guulguul iyo si aad ah loola dhaqmay, kabacdina sidaas ugu diray taliyaha qaybta. taliyaha qaybta markii aan u diray oo u tegey oo u sheegay, qaar baa ogolaaday, qaarna waa diideen, iyadoo murankii la isanaga wuxuu nagu yiri waa arrintii waa noo dhammaatay. baan u tegey anigu derbi bannaankaabaa dhisay, yaa meesha madax ka ahaabaa nida madaxda aydi yeera, rag kaloo saraakiilana waa ila socdaa, anagu derbiga sidaa dhinac mar waxaa la bilaabay xadad. adigu saddex qof baa ku dhintay, allah u naxariiso. haddana way xallisatay arrintaasi, laakiin waxay ahayd arrin amniga liddi ku ah, annaguna ka ahayn. dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa shaaca ka qaaday in dhacdada ka dhacday magaalada Garoowe ay qaadayso mas-uuliyaddeeda madaxtooyada Puntland. waxa weerartay xukuumadda, waxayna ahaayeen ciidankii dowladda, waxaana hogaaminayay Muxyiddiin Gacmay. cidda amarka taliyaha ciidanka guudna waa madaxweynaha. ma jirto waxaan madaxweynuhu ogeyn oo la furin karaa, laakiin falkaa ciidankaasaa furiyey. xoog bay meeshaa duceen ay ku qabsadaan. ilaaladii baa markaa iyadoo iska caabin ku samaysay. ilaaladu uma malayn karto ciidankii dowladda xaruntii baarlamaanka weeraray. oo dee wax kale u arkay iyo cadow kale. saasaan aaminsanahay, waayo taliyaha ciidamadoo dhammi waa madaxweynaha. mana jirto cid amarada intaa leeg xarunta baarlamaanka inaa weeraro. waxa weeye Muxyiddiin Gacmayna kuma dhiisan karo, kuma la tallaabsan karo haddaanu amar ka haysanin madaxweynaha ama madaxtooyada aanu amar ka haysanin. talaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ay mooshin ka dhana guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ay u gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. si kastaba ha ahaatee, shacabka ku nool magaalada Garoowe oo in muddo dhawaqa rasaasta aysan maqal ayaa anfriir ku noqotay dagaalka muddada 20 daqiiqaha soconaya ee afafka hore ee xarunta baarlamaanka ku dhex maray ciidamada ilaalada xarunta baarlamaanka iyo kuwa ka tirsan madaxtooyada magaalada Garoowe. taliska booliska degmada Afgooye ayaa sheegay in dad badan ay u qabteen dilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad. wararka laga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in baaritaano ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay ku soo qabteen dad fara badan, kuwaas oo la tuunsan yahay ku lug lahaanshaha weerar gabaldhacii shalay lagu qaaday guriga guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabi, kaas oo dhaawac ka soo gaaray weerarkaas fiidnimadii xalay ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. ciidamada ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye, waxayna soo qabteen dad fara badan oo ku sugan gudaha degmada oo u badan dhallinyaro. dadka lagu soo qabtay baaritaanada ayaa goob fagaaro ah la isugu keenay, iyaga oo ciidamada mid su'aalo u weydiinayay dadka ay soo qabteen.
تليها سلقة بولس كدقمة أفجوي أولها اللي إذا عدى كل مية أيا كبر بحي بارتان هذا إذا ماذا أمان كأي كسم مين دقمة أفجوي بارتان كيا سلطة بارتان كيا سلطة وقت جوزة نوعي لجريزة وحكسوها إذا ما يشكون خريصة بيجيري جرسنا كرسوكتين بكرا بارتان كيا سلطة إذا ما هذا بارتان كيا gudoomiy ku xigeenkii arimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhaawac ka soo gaaray weerarkaas ugu dambeyn xalifidkii ugu geeriyooday magaalada Muqdisho maamulka heer Shabeelle ayaa sheegay in ay isbeddel maamul ay u sameyn doonaan degmada Matabaane gobolka Hiiraan Bashir Cali Daahir wariyay idaacadda kulmiye ee Jowhar ayaa warkan ino soo diray وزير كوغانكا وزارة دا غرقار كي مارينت مسيبوين كا دولد غبلات كيرشابيلا اسمان عبدالله دوري دوباني ايا كهد لي حالة دا دقمدا مطبان اي غبل كاسي ايران كاسو مالمي لصولا في اي كجر تاي خلالاسو كو ادن لانكا مامول كا دقمدا سي مطبان او دولد فدرال كي سوماليا ايدا مكاترسن اي لو ريجين هالكاسو اي كلو ريجين maamulkii ahlu sunna ee halkaasi ka arimineeyay wasiirka hoggaanka wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa tilmaamay in haatan maamulka Kirshabeelle oo qorsheynayo in halkaasi ay gaaraan matabaan si ahaan waxa ay ahayd dulki ahlu sunna ay gacanta ku haysay ahlu sunna inta ay gacanta ku hayeen oo ay galmudug ahaayeen aan arintaas ka wada hadalnay Sheikh Shaakir markii aan arintaas kala hadalnay si sharaf leh noo soo dhaweeyay waxa uu noo sheegay in galmudug aysan haysan ama ahlu sunna aysan Hirshabeelle matabaan ka haysan oo ay noo hayaan labada gobolna ay yihiin dad isku mid ah labada deegaan ay isku mid yihiin marka culaysku inaan degmadaas la wareegno oo anaga tagno oo mashaariicdii iyo qorshayaashii loo laga furay waa ogtiin oo waxaan u dirnaa wafdi hadda ka hor oo wasiir iidow matalan marka idin nagama hayn laakiin waxa saameyn ku yeeshay iyadoo gacanteena si buuxda ugu soo wareegin iyo kala wareegii xoogaa isqabadkii meesha ka yimid oo saameyn ku yeeshay laakiin cid hadda lagu dhibaateynaysa ma jirto ahlu sunna xaqeed haday noqoto iyo hadii dhinaca federaalka ay noqoto matabaan waa Hirshabeelle labadooda waa isla ogolnahay waxaan rajaynayaa matabaan kaalintii ay ku leedahay Hirshabeelle oo doorka ahayd gobolka Hiiraan waxay ahayd degmada ugu dhaqaalaha badan degmada ugu baaxadda weyn waxay ku soo noqon doontaa kaalinteedii qaadan doonta dhinaca kale wasiirka hoggaanka wasaaradda gargaarkii maareynta masiibooyinka dowlad goboleed Hirshabeelle Cismaan Cabdullaahi Dhoore Dubane ayaa baaq u jeediyay ahlu sunna in ay ka tanzulaan waxyaalaha ay tabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya loo baahan yahay in si wada jir ah ay u dhisaan maamulka galmudug yaaysan dhicin in galmudug uu ku yimaado wax dib u dhac u keeni kara ahlu sunna waxaan leeyahay dulqaata wax fiicanad soo qabateen amniyad ka soo shaqeyseen waxaad meel fiicanad wax soo gaarsiiseen waxyaabihii heshiisyada ahay oo la galay haddii daldalo la ka muuqdeen waxaan idin leeyahay idinka dulqaata maanta oo in galmudug wax laga dhiso dulqaata Ismaan Cabdullaahi Dhoore wasiirka hoggaanka wasaaradda gargaarkii maareynta masiibooyinka dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxa uu qayb ka yahay wasiirada halkaasi ka fuliyay arrimo nabadeed ee beelo ku dagaalamay gobolkaas Hiiraan taasoo dhowr jeer uu ka qayb qaatay dadaallo lagu heshiisiinayay beelo dagaalo ku dhaxmarayay qayb ka mid ah gobolkaas Hiiraan Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in cid aan ka amar qaadan dowladda aysan iman karin ama tagi karin deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaki ah mid degan kadib markii shalay halkaasi ay si xoog leh u wareegeen ciidamo ka soo goostay darawishta Jubaland. Ciidamadan oo markii hore ka tirsanaa darawishta Jubaland ayaa waxaa la sheegay inay ka soo goosteen maamulka Jubaland kuwaasi oo ku sugnaa degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo. Degmooyinka Balad Xaabe, Doolow iyo Luuq ayaa waxaa si toos ah u maamuli jiray maamulka Jubaland, iyadoo mas'uuliyiinta gobolka Gedo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen
degmooyinkaasi oo ka maqnaa gacanta maamulka gobolka Gedo isla markaana gudoomiyashi ka soo horjeeday amarka dawladda ay gacanta ku dhigeen gudoomiyaha ku xigeenka amniga gobolka Gedo Cismaan